xafladan oo lagu qabtay hotel al jazeera ee magaalada galkacyo ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal aqoonyahanno culimo oo diin ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada galkacyo xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageeray madaxweynaha cusub ee dowladda puntland saciid cabdullaahi dan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland axmed cilmi cismaan crash xafladaasi oo ay ka mid ahaayeen dadkii ka soo qayb galay culimo oo diin iyo siyaasiyiin iyo odayaal waxayna si niyadsami ah u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee puntland ku-xigeenkiisa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan aad iyo aad soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala hawshiina haydiinsu fududeeyo waana waxa weeye fariin aan u dirayno in gobolka mudug uu waxa weeye hormood u yahay siduu u garab istaagi lahaa weeye xafladan marka saasay ku saabsan tahay madaxweyne cabdullaahi siciid dani qofkii ugu dambeeyey oo halkan xaflad ku qabta oo waxa weeye lagu soo dhoweeyey hotel jasiira buu ahaa marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maadaama uu noqday madaxweynaha iyagii marka waxaan leenahay aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka mudug madaxweynaha ballankii aan ka qaadnay oo ahaa inaan la shaqaynayno diyaarna u nahay hadduu ku guuleysto xukunka baanu ka dhamaynaynaa marka waa aada iyo aad ayaan runtii usoo dhoweynaynaa waxyaabaha jira oo xanta soomaalidu waxay tirahdaa fuleexanti ma mooga oo hadda dani ay dhici karto dadka dee wala hadalhayaa runtii waxyaabaha jira waxyaabaha laga hadalaya waxaa ka mid ah in lagu xanto nimanka layaha dambi jadiid dadka dambi jadiid markii lasoo qaado waxay xusuustaa xasan sheekh laakiin aniga waxaan u sheegayaa dambi jadiid ma ahan xasan sheekh ka mid ma ahan taariikh ayuu leeyahay hadda inaan ku dheeraado ma rabo madaxweynaha ummadda puntland waxaan leenahay xilkaasaan macnaha kugu soo dhoweynaynaa marka waxaan rajeynaynaa wasiiro iyo dowlad ugu farxo insha allah marka waxaan leenahay madaxweynaha soo dhowow gobolka mudug waxay kaa sugayaan ballamadii aad qaaday markii u dambeysay aad ka hadashay halkan hotel jazeera waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha aad iyo aad waxaan leenahay waa lagugu rajo weyn yahay oo macnaha waxa weeye big hope ayaa lagaa qabaa inaad u qabato gobollada puntland oo dhan gaalkacyo iyo puntland waxqabadna bay u baahan tahay wax badan bay u baahan tahay oo horumarin ah ilaahay inuu waafajiyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo golaha baarlamaankaba inuu ilaahay waafajiyo kuwii waxa weeyaan reer puntland ay maxaa la oran jiray ka saara waxa weeyaan waddada horumarka iyo guusha in u harsada inay noqdaan dowladda cusub madaxweyneheeda saciid cabdullaahi dani madaxweyne ku-xigeenkeeda axmed crash guddoomiyaha baarlamaanka cusub haddii aanu nahay odayaashii culimaawdiinkii dhallinyaradii hablihii gobolka mudug waxaanu muujinaynaa taageero buuxdo aanu hayno xukuumadda cusub waxaan rajaynaynaa inaan la shaqayn doonno oon ballan qaadaynaa inaan la shaqayno waxaan waa soo dhoweyn dowladda maaragtay cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo dhammaan waa soo dhoweynaynaa intaasaan la qabaa haddii aan soo koobo waxaan oran lahaa marka koowaad dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub ilaahay xukunka hau barakeeyo hana ku asturo madaxweyneheena aada iyo aada baan usoo dhoweynaynaa waana u ducaynaynaa in ilaahay xilka ku asturo dani waxaan leenahay dadku dadka sidii hore maaha dulqaad buu u baahan yahay dhibaato kastaa kugu imaanaysa dulqaad aada u weyn baa weliba lagaa rabaa dulqaad caadiya lagaama rabo aflagaadaa kugu imaanaysa aday istaahilin odayaal boqol jiraa ku caayahaya marka waxaan rabaa markii halkaa tagay aada baad u maasantahay sida cabdiweli inaad tiraahdi markii la caayo waxaan taageeraynaa dowladdiyada cusub oo dhalatay inaan taageernana dee waajib bayna ku tahay sababtu waxa weeye waxaynu ku dooranay sistemkii ama nidaamkii inoo qornaa waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saciid cabdullaahi dani iyo axmed cilmi cismaan axmed garaash waxaan leeyahay xilka aad qaadeen allah idinku asto waa idiin ducaynaynaa waana idiin ducaynaynaa waxaan idinku ducaynaynaa dadka islaamka ah sida aadaabta nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib ku ah dadka mas-uuliyadda u haya
إني أدعيان وإيرادان إله النواه جاج وكوا أديك كابقى نجر النون حريست النوغدي مركو حن لي هاي مدح إله كوا أديك نكاح الشودة النجر النون حريست إله النوغدي حمدي عبد العزيز محمود صومال نيوز تيفي مجلة قال كعيو.